kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu rabi idin waxa ka mid noqon madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ku wajahan dalka Masar wadada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo maalmahani ay ka socdeen dagaalo culus dad badan ayaa dhowraya magacaabista golaha wasiirada oo iminka u muuqata mid ku yimid dib u dhac ka gadaal markii la dhaafay waqtigii loogu talagalay taliska ciidamada dowlad deegaanka Soomaaliya oo cadeeyay in Al-Shabaab ay dhalinyaro dagaalyahanna ay ka qorteen dowlad deegaanka Soomaalida garabna ay ka heleen odayaal dhaqameedyo maxkamadda sare ee dalku Cumaan oo warka soo saartay eedeemo musuqmaasuq oo loo soo jeediyay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya qaybaha dhexe ee barnaamijkeenana waxaad ku daawan doontaan qaybtii xubnooyinka iyo daraasadaha daraasada saakay Soomaaliya idinkugu hayno waxa uu noqon doonaa astaamaha qarsoon ee kansarka mindhicirada caloosha ku dhaca iyo cuntooyinka looga hortago ayaan idin soo gudbin doonaa sidoo kale xubintii kale ee saadaasha hawada kama marno barnaamijka saakay taariikhdu waa 4/7/2022 daawadayaasha ayaa qaybaha hore ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya kaasi uu furuhu yahay 6/7/6/4/8/4/4 waa nambarka hormuudka ee barnaamijka Soomaaliya diyaad joogtid mobeelka gacanka ayaad inaga soo wici kartaa adigoo soo wacaya 6/7/6/4/4/4 Soomaali meel ka baxsan hadii aad joogtid whatsappka ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaa adigoo nambarkaasi safe gareysanaya qodobka aragtida miiska inoo saaran wuxuu noqon doonaa socdaalka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku kala bixinayo wadamada caalamka iyo kuwa dariska la Soomaaliya muxuu soo kordhinayaa maxayse tahay muhiimadda ay u leedahay in madaxweynuhu uu safro saakay mar kale madaxweynaha warar aan helin waxay sheegay inuu ku wajahayahay Masar si uu la soo kulmo madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al-Sisi muxuu soo kordhinayaa safarada madaxweynaha uu ku tagayo caalamka maxaysa muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku kala bixiyo wadamadaasi waan filayaa qodobka aragtida barnaamijka aad faanteen mar kale hadaan idinku celiyo 6/7/6/4/4/4 ayaad soo wici kartaan Soomaaliya hadii aad joogtaan Soomaali meel ka baxsan hadii aad joogtaan whatsappka ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan kartaa adigoo soo wacaya nambarkaasi safe gareysanaya waan filayaa inaad garateen barnaamijkan waa idin furayaa xilligan wixii ka dambeeya oo daawadaha koowaad iyo kan labaad ayaan sii siin doonaa sidoo kale qaybaha horeysiyadana waan aadi doonaa balse markani qaybta farsamada daawadayaasha qadadka telefoonada ayaan siinayaa daawadaha ugu horeeya qadka telefoonka ay ku jira hadii aan siiyo halo salaam aleykum waynu kaa qaadna walaal macan adigoo codkaaga sar u qaadaya magacay halkaad ku sugan tahay hadaan barnaamijka aad u gudagalin magacaaga oo saddexan iyo halka aad joogto adigo raaliya halo aad baan ku maqlaa magacaaga oo saddexan iyo halka aad joogto deetana mawduuca barnaamijka u gudagal magacaagu waa axmed saciid oo jooga magaalada xamar xamar hadaan mawduuca barnaamijka galo ee waxa weeye safarka madaxweynaha uu ku safray wadamada geeska afrika ama wadamada afrika anigu waxa u arkaa wax aan sax ahayn ama aan muhiimad aad ahayn kharash inuu wadanka ka baxo dhaqaale maa wax kale faa'iido lahayn sababtoo ah madaxweynuhu muxuu baxaa gacdiisa waxa
kama maqan bogliyo wasiirada aan isneyn safarka ama heshiiska uu la galay wasaaradii heshiiskaas ku fiin lahayd ama shaqadeedu ahayd dumar dhisna marka safarku meexuun u tagay waxaan jeclaan lahaa lacagta uu safarku diray inuu abaaraha ku daro aad bay u dhib muhiim ama munaasab maa waqti xaadirkan axmed waxaa xusid mudan in dowladdu ay soo bandhigeen qarashaadka uu ku baxayo inaguan ma ogaan karno dabcan balse soores markii kare madaxweynuhu wuxuu ka dhaweynayaa awraahdiisii ahayd soomaaliya heshiis dunidan heshiis laa waa sax soomaaliya heshiis laa dunida heshiis laa ma waa fiican tahay kelmad xilmaa laakiin dee safarka walaaleen uu safray waddanka u tagay heshiis buu la gelayaa heshiis dhaqaale heshiis ganacsi heshiis maxaa diblomaasiyeed heshiis walba waxay hoos tagtaa wasaarad ama wasiir xukuumaddo ma dhisna wasaaradda heshiiskaa geli lahayd bama joogtay maxaa madaxweynu safarkaas wax micna ay soo kordhinayso male inuu meel soo seexdo maaha aada waa maadsantaha dabcan aragtidaada waan soo dhaweynayaa daawadaasha kale ee barnaamijka ayaan sii aadi doonaa daawadaasha kale ka dambeyn doona sida wiilkaasi oo kale ayaan ka codsanayaa in qodobka aragtida u abaaraan iyagoo markaasi ka fogaanaya aalada ay naga daawanayaan haddii ahaalen qeybta facebooka telefoonka ay ka daawanayaan ama haddii ay hor fadhiyaan shaashada balse markan daawadaha kale ee xiga ayaan sii siin doonaa ee barnaamijka nagala qayb qaadanaya inagoo goor dhow qodobadeena kale ee wararka soomaalida ugu waaweyn aynu aadi doono daawadaha kale ee xiga soo dhawow daawado magacaagii halkaad ku sugan tahay halo asalaamu calaykum halo aad baan kuu maqlaa soo dhawow magacaagii halkaad ku sugan tahay walaal magacaygu waa cabdicaziiz abashekh cusmaan waxaan ku suganahay xaafadda buulxuwey buulxuwey cabdicaziiz sidee saaka looga qaxweynayaa wallaahi waxaan u arkaa inay khalad tahay because dalkiiyo loo hagaagsaneen amnigiisa iyo kulley iyo sikinu yahay kharashkaas uu ku baxaayo in dalkii la geliyo saasa ilaa boosi ka keeni karaa waa gartay aad buu mahadsan yahay daawadahaasi markana qaybta farsamada ayaan aadi doonaa daawanaysaan qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaana ku guda jirnaa daawadayaasheena ayaanu weli doorkooda aynu ku guda jirnaa kuwaas oo barnaamijka nagala qeyb qaadanaya daawadihii dib barnaamijka nagala soo qabsaday 6-7-6-4-8-4-4-4 ayuu soo wici karaa numberka hormuudka ee mobilka gacanka ayuu barnaamijka ka soo wici karaa soomaaliya meel ka baxsan haddii uu joogo whatsappka ayuu barnaamijka nagala qeyb qaadan karaa isagoo numberkaasi seef garaysanaya daawadihi kale ee qadadka telefoonada ayaan sii siin doona inagoo weli doorkooda aynu ku guda jirno qodobka aragtidana wuxuu yahay daawade muxuu soo kordhinayaa safarada madaxweynaha uu ku tagayo dalalka dhaca geeska afrika waa rajeynayaa in mawduuca barnaamijka aad garateen isla markaa nagala qayb qaadan doontaan qodobka ugu horreeya wararka soomaalida adaynu guda galno
مدحونها صومالية حسن شيق محمود يوفدي هجامين يو أيام ما أنت قوة تهندل كم مصر سيدي نوع حقيقيين إلى وردي اللي جو كرسوي هاي حسن شيق محمود يا عزومات رسمية وحو كهلا يدولة مصر كدب دور الشادشان إيه طبان كيمي يا حمر إيه مر لبعد دب لوجو دور طيب مدحونها يا وضع هذا الله ولي لندن نجي صدل كم مصر عبد الفتاح السيسي يقول كوضع عرين صندونا حوشين تايسكاشي غاي ليهين مقدشة يا قاهرة سفر كايا نقندونا كيو تدواد اي مدحوينها ووبحو وحيون هراي وبوقدي ودامادا اماراتكا تركيا غا إريتريا كينيا تبوتي يتنزانيا وها سفر كيو ودن بيه شلاي كو يميد مغالا دا مقدشو مركان إن إثيوبيا دين ويغنا واسيدة حالة دا دولة ديغا انكاسو مال لدى إثيوبيا ومالمهاني اي كسعودين dagaal culus waxaa saakay degan xaalada deegaana fara badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida halkaas oo dhowrkii maalin ee la soo dhaafay ay ku dagaalamayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka deegaanadaasi waxay sababeen waa dagaaladaasi waxay sababeen qasaare kala duwan waxaana jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay su'aalo fara badan ayaa ka dhashay sida Al-Shabaab ay ugu soo ragashay inay gudaha u galaan دولة ديغان كو سومالي داين هالكاسي كبلان دagaالا توسا غاشان لساري عبدي عالي سياد او اهتر يها قوتة دالباد عيدا مادا دولة ديغان كو ورباهين تلاحال لي ايا شاگين الشباب لوفودو دي ان هوب يسيدو كالدالي يرو دagaال يهانا اي قدها او غلان دولة ديغان كا او دايال دقميديو ايا كميد اها يو شاگي غاشان لساري عبدي عالي سياد تر يها قوتة دالباد عيدا مادا دولة ديغان كو سومالي دا gowrdo wayan idii soo gudbin doonaa isagoo saxaafadda kula hadlay halkaasii dad badan ayaa dhowraya magacaabista golaha wasiirada oo iminka uu muuqday mid ku yimid dib u dhac ka gadaal markii la dhaafay waqtigii loogu talagalay raisul wasaare xamza ayaa wada dadaalo ku doonaya soo magacaabista golaha wasiirada balse siyaasiinta qaar ayaa wada olole ay ku doonayaan kama naqashiyaha golaha wasiirada cusub ee waxa xamsa soo magacaabi doono lama oga in xubnooyinkaasi ay ka mid noqon doonaan magacaabista balse dad badan ayaa is weydiinaya su'aasha xukuumad noocee ah ayaa la dhisi karaa mowduucaasi waxaan hor dhignay mid ka mid ah siyaasiinta Soomaaliyeed goordhow ayaan falanqayntaasi idin soo gudbin doonaa balse markani maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa war ka soo saartay eedeemo musuqmaasuq oo loo jeediyay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya maxkamadda sare ee dalka Cumaan ayaa markii ugu horeysay go'aan ka soo saartay markabsiday dhuxul kaasi oo la sheegay inuu ogolaanshiye ka haystay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya arintaasi oo dhalisay in shaqada laga eryo wasiirkii arrimaha dibadda ee xiligaasi Cabdi Saciid waa dowladda Cumaan ayaa markaasi goordhow sheegtay maxkamadda ayaa sheegtay in arintaasi markii ugu horeysay ay ka hadashay goordhow falanqaynteena kale iyo qodobadeena kale ayaan aadi doonaa balse daawada ayaa qadka telefoonka ay ku jira haddii aan soo dhaweeyo halo salaam calaykum halo halo daawade halo adiga aad ka soo qaadaya magacay halkaad ku sugan tahay magacay waa Cismaan ku celi magacaad adigu raaliya Cismaan Cismaan ayay halkeed joogtaa haa waxa ku sugaraa degmada Kaxda Kaxda gobolka Banaadir sidee lagu yahay saakan lagu qaxweynaya waa lagu shaaya alxamdulillaah bari taraat wal shaaya waa dadka soo dhow aragtidaad barnaamijka hadii aad la socoto adigoo sabaxanka ka dheeraanaya oo ka dhexbaxaya wahagag daawadaasi musiibada korno oo meel buuq ayuu ku jira waana jeenaya in barnaamijka hadii uu jecel yahay ka qayb qaadashadiisa in meel gooni uu tagi doono uu ka dhexbixi doono ama uu ka dheeraan doono sabaxanka uu ku dhex jiro wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdi Saciid Muuse Cali ayaa dhawaan lagu eedeeyay inuu isagu bixiyo amarka in dhuxul laga qaado dagada magaalada Kismaayo taasi oo sababtay in ugu dambeyn isaga xilka laga qaado maarisna lagu bilaabo markan qaybta farsamada ayaan aadinaa Thank you.
gordo qaybada kale wareysiyada ama falanqaynta ayaan aadi doonaa balse daawada ayaa qadka telefoonka ay ku jira soo dhawaa walaal magacaagii halkaad ku sugan tahay magacaygu walaal waa bashiir salaad waxaan ku suganahay degmada bandeereley gobolka mudug bandeereley mudug sidee lagu yahay waa lagu fiican yahay alxamdulilaahi waxaan abaar baa jirta maana sida kale alxamdulilah bal wararkii ugu dambeeyey abaarta aad ka dhawaatisay waa sidee halkee xadirtaan xaaladeedu maraysaa gabi ahaan soomaaliya dhan abaartu waa ka wada jirtaa si caama balse dadku reer miyiga iyo magaalaba intaa waa saameysay abaartu abaar daran waaye biyo la-aan iyo baadla-aan baa ka jirta marka ilaahay gargaarkiisaas ogeyna waa garta ma jirtaa marka dad abaartaasi laga samata bixiyo oo waxyaabo qaara ay u baahan yihiin noloshooda la gaarsiiyey haa walaal biyo dhaamis iyo hadda way jiraan iyo cuntooyin la gaarsiiyey balse qacan bila aadan kuma filnaa ilaahay baan wax ku sugaynaa rasafiisa insha allah su-aamiinay ayaan inagu leenahay barnaamijka haddii aad la socotay dabcan daawadayaal qaar ayaa kaa horreeyey bal aragtidaada usii dhaadhaci soo dhawow walaalo aragtidaada haddaan ka hadlo madaxweynaha safarada uu bixinayo ma ahan mid ku haboon xilligan inuu safaradaas noocaas u bixiyo waayo qarashyo badan baa ku baxaya waddankiina abaar baa ka jirta dadkii ayaa baahi u dhimanaya biyo la-aan iyo baad la-aan u dhimanaya marka intaasuu safar inuu bixiyo dalkiisa marka hore inuu haqabtiro dalal kale kabacdi u gudbi ahayd anugu saas aragtideedata waa garta soo marka soo mararka qaar laisma dhihi karin in madaxweynuhu ku saxan yahay oraadii ayuuna ka dhaweynayo wadamada qaar waxaa jira xiriirka soomaaliya aan isku wanaagsanee balse iminka u muuqda kuwa soo wanaagsanaanaya kadib booqashadii madaxweynuhu ku tega dalalkaasi salasma dhihi karo booqashada madaxweynaha iyo safarka madaxweynaha oo soomaaliya guulaya u tahay wadamada dariska iyo geeska afrika dhaca ayo heshiis markaasi dhex mari doonaa dabcan mar way haboon tahay waayo shantii sano ugu dambeysay calaaqaadka soomaaliya iyo dalal kale way sii xumaanayeen mar way dhici kartaa balse wax walba waxaa ka weyn xaaladda bilaantinimo ee ka jirta soomaaliya ayaa ka weyn waa garte aad baad umaadsan tahay bashiir ayuu kaasi ahaa bandeerad leh gobolka mudug barnaamijka nagala qayb qaadanaya markan waxaana aadi doonaa qaybaheena kale ee farsamada falanqayntan idin bala qaadna xaqadka telefoonkaas si toosa ugu jira idris cabdi faarax oo kamid ah siyaasiyiinta soomaalida waxa ka weydiin doonaa bal waxa sababay dib u dhaca ku yimid magacaabista golaha wasiirada soo dhawa idris haddii aad maqlayso ugu horeen soomaaliya kusoo dhawow waa mahadsantihiin magacayga waa idris xasan faarax waa ku maqlayaa waana soo dhawa waa garta waxaa xusid mudan in dhawaan la magacaabay ra-iisul wasaare xamse waxaa laga dhowrayay ama laga sugayaa golaha wasiirada soo magacaabistiisa haddaba dib u dhac ayaa ku yimid oo markani 30 maalmood ayay kor u dhaaftay bal waxyaabaha sababay arrimahaasi ma filayo inay maaragtay
arintaas ku dhacday waxaan la yiraahdo negligence ama si talagal inay ku dhacday uma maleynahayo mana u maleynahayo inayna shaqo socon hawshaas lagu maaragtay wala wasiir lagu dhisaayo laakiin dabcan caqabad unbaa jirto ku saabsan in maaragtay arintaasi ay dib u dhacdo oo waxaa jiro dabcan istiijiid iyo mushkilado ku xeeran ama diidan in mar hore lasoo saaro golaha wasiirada. Dabcan sidaad ka dhawaajisay dadaalo ayaa socda ee lagu doonayo soo magacaabista golaha wasiirada. Xubno hore wasiirada ka mid ah ayaa sidoo kale ololihii ugu dambeeyey ka mid noqonshiyaha wasiirada cusub wada. Ma qabtaadigu inay soo laabtaan qeyb ka mid ah golihii wasiiradii hore? Dabcan dee qof kasta oo Soomaali ah oo jagadan doonayo xaq u leeyahay inuu ama soo laabto ama maxaan ku raahdaa wasiir noqdo maadaama oo maaragtay dowladdii hore golahoodii wasiirada dabcan dee wasiir markii laga hadlaayo ama markii laga hadlaayo boos markii laga hadlaayo waxaa ugu fiican qofka khibradda u leh ee horey oga shaqaynayay ayaa ugu fiican in maaragtay jagadaas uu qaato halkii la keeni lahaa qof cusub laakiin dee maadaama oo isha ay isku hayeen kooxo kala gedisan kooxda hadda qabsatay dee waxaa la suuragalay inaan la saan qaadi karin kuwii ay maaragtay xukunka ka tuureen ama ka qaadeen marka waa dhici kartaa dee wasiiradii markaa jiray dhammaantood ma wada ahayn maaragtay nabad iyo nolol ma wada ahayn qaar badan baa nabad iyo nolol ahayn oo waad la socotaa wixii conflict iyaga dhexdooda ka jiray marka ama arko in qofka imaanayo hadduu ku haboon yahay meesha kana bixi karo qofkuu noqonaya iyo ku horuu noqonaya iyo ku dambuu noqonaya aniga taas wax macnaha way ii samaynaysa lama arko laakiin ama ummadda soomaali wax macnaha u samaynaysa lama arko laakiin dad maaragtay wasiirada ku fashilmay ama horey oogu fashilmay ama mataqaanaa shaqooyin fara badan oo aada u liit qabtay ama maaragtay koox lagu shaabadeeyey ama qabiil lagu shaabadeeyey ama si xun u dhaqmay ama magac xumo ummadda soomaali dhexdeeda ku leh oo aan ummadda ka gadmaynin in wasiir looga dhigaa arrin saxa maaha. Marka ra-iisul wasaare Xamse xukuumad noocee ah ayaad isdhihi kartaa wa uu soo dhisi karaa markaad adigu taadi aad ka hadasho aragtidaada? Dabcan wuu dadaalayaa oo shaka kuma jiro oo waxaa la yidhaahdaa nina korkiisa biyo kama hakradaa baa la yidhaahdaa Xamse inuu soo dhiso dowlad wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ay aqbalaan wuu rabaa oo shaka kuma jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa waa rabaa inuu soo dhiso dowlad fiican oo dadku aqbalaan uu rabaa laakiin waxa la yidhaahdo nin jeclaysi iyo kooxaysi hadday timaado dee waxaa weeye kooxdaadaad kooxdan aad ka tirsantahay lafteedaada qancin karin marka Xamse ma filhayo inuu maaragtay awood u leeyahay inuu soo dhiso dowlad maxaan ku raahdaa oo dowladda asaga uu rabo inuu soo dhiso wax awooda uu leeyahay lama arko maxaa yeelay meeshu xisbi ma ahan oo xisbigiisi ma guleysan meesha madaxweynaa jiro oo maaragtay asaga soo magacaabay ra-iisul baarlamaan baa jiro waxaasoo dhan markii la fiirsho dad kale oo waxaan la yidhaahdo saamaleyda siyaasadda oo ay ku jiraan nimanka xalana joogo baa jiro oo waa saamaley waaye dowlado darisaha laga yaaba inay saamaleyda ka mid yihiin maxaan ku raa ururo ayaa saamaleyda ka mid ah waxaasoo dhan markii la fiirsho waxay noqonaysaa in istiijiidkana oo sababta u ah iyo in maaragtay ay dowladdan xilligii la dhisi lahaa golaha wasiirada ay dib u dhacaan waxaasoo dhan waxaa keenaya waxaa nimankan saamaleyda la yidhaahdo iyo tirada kooban oo golaha wasiirada ay leeyihiin oo dadkoo dhan aan maaragtay saamaleyda wada aqbalaynin ama wada filnayn marka baahidaasoo dhan baa jira marka xas ninka la yidhaahdo Xamse uma maleynaya ra-iisul wasaare Xamse uma maleynaya inuu asagu
dowlad uu asaga doonayo ama golo wasiir asaga uu doonayo uu keensan karo uma malaynayo laakiin waa ra-iisul wasaare taladana wuxuu la leeyahay dadkaas kale ayuu la leeyahay oo saamaleyda la yiraahdo haddaanay awoodda inta badan ayaguba lahayn marka ayaan darada soomaaliya ka jirtayna ka mid tahay in maaragtay soomaaliya faragelinta lagu haya ay noqoto mid xadka ka baxsan marka aragtay ahaantaada sidoo looga gudbi karaa si loo soo magacaabo golo wasiir ee loo dhan yahay weliba waqtiga iyadoo la dhowrayo horta golo wasiir loo dhan yahay suuragal ma ahan oo maxaa yeelay dadka lama wada qancin karo saamaleyda siyaasadda lama wada qancin karo marka golo wasiira oo macquul ah baa kelmaddaasa ka fiicnaan lahayd marka golo wasiir oo macquul ah dabcan waxaan u malaynayaa inay aragtideeda markay tahay ay tahay arrin aad u adag maxaa yeelay waxa ku xeeran markii la fiirsho habkii doorashada loo soo maray markii la fiirsho isqabqabsigii dowladdii hore ee farmaajo iyo wixii ka dambeeya markii la fiirsho wixii qaladaa dhacay markii la fiirsho iyo maamul goboleedyada maamul goboleedyada oo aada la socotaan inay yihiin ayaga laftooda budo gooni u tuman oo ay ka mid yihiin saamaleyda waxaasoo dhan markii la fiirsho wax la wada qancin karana ma ahan dad isku xisbi ahna ma ahan waa dad aada u kala jeeda waaye marka aniga kama dayrinahayo waxaan ilaahay ka rajaynayaa in maaragtay soomaaliya ay geedi socodkeeda horey u socoto dowladdii farmaajo shaqo fiican bay qabatay aada u wanaagsan xagga ciidamada nadaaminta maaragtay mushaaraadka nadaaminta mataqaana shaqaalaha dowladda xagga mushaaraadka waddadii afgooye iyo xamar isku xiraysay oo la dhisay wadooyin badan oo dayactir lagu sameeyey xarumo badan oo maaragtay dowladdu ay leedahay oo la dhisay stronki stadi muqdisho oo la dhisay golihii murtida madadaalad oo la dhisay madxafkii oo la dhisay astaantii xamar ay lahayd taalooyinkii oo lasoo celiyey wax maantoo dhan haddii la tiriyo aan laga bixi karin bay dowladdii farmaajo ay samaysay marka tan xasan sheekhna waxaa laga rabaa waxaa kaloo lamid ah inay hadlaysay baa laga yaabaa wax aada u fara badan oo kale oo sidii loogu talagalay ayna u qabanin ay ka mid tahay waxaa loo baahnaa maalintii farmaajo uu xukunka qabtay waxaa la yidhahdaa day one maalintii koowaad inuu diyaariyo doorasho qof iyo cod ah oo maaragtay afarta sano gudahooda uu doorasho cod iyo qof uu ku qabto ayay ahayd waa arrin weyn oo ummadda dhaaftay bay ahayd isjijiidka iyo dhibaatada keentay khalad dowladdii hore ay gashay bay ahayd oo aada u weyn ayuu ahaa marka dowladda xasan sheekh waxaa la gudboon maalinta koowaad ee ay maaragtay golaha wasiiradu bilaabaan in la diyaariyo doorasho qof iyo cod ah si looga baxo masiibadan masuqmaasuqan isqabqabsigan balaayadan iyo hoogga ba-aan dadkan mataqaanaa lagu soo dooranaya xataa maxaan ku raahdaa ergo la leeyahay laba saacadood baa la doortay ergo boqol iyo kontan a wixii oo dhan wada doortay oo lix iyo toban maaragtay xubin doortay soomaaliya meelaan ka ahayn baa lagu soo doortay ceel qaalo baa lagu soo doortay waxaa sida looga baxo waxaas wax ka yimidna dowlad nadiifa oo maaragtay wanaagsan ma ka imaan karaan mid markii la rabo baarlamaan noocaas ku soo baxay golo wasiiro wanaagsan kama imaan karaan shacabka kalsoonidooda ma heli karaan sababtoo warba kama hayaan say kusoo baxeen iyo musuqmaasuq iyo beladi iyo hoogiiba marka tisitaa looga baxo waxaa loo baahay dowladdan xasan sheekh hadday hirgeliso qof iyo cod in la qabto dadku ay soo doortaan dadka iyaga mathalahayo arintaas waxay noqonaysaa guul aada u weyn waana waxa keliya oo looga bixi karo masiibada tan iyo teennadii maxaan ku iraahdaa xalana ku taalay iyo hoogiya ba ay lasoo maray looga bixi kara wey sababto qofka markii ay dad soo doortaan oo dadku ay soo doortaan waa qof og in lasoo doortay berina hadduuna si fiican u shaqaynin uuna maaragtay booskan heli karin laakiin hadda saddex boqol oo kun afar boqol oo kun iyo boqol tuug baa isu imaanayso shantaas boqol oo kun buu kusoo baxayaa inta hadda uu ku jirana wuxuu aruursanayaa shantii boqol oo kun oo kale ama afartii boqol oo kun buu aruursanayaa iyo tuugtii waxaan u dhici lahayd buu aruursanayaa marka waxaas nolol ma ahan dowladnimana ma aha marka waxaan ku talinayaa
si biladaan iyo masiibadan looga baxo in dowladdan hadda ay jirto bal ay ka shaqeyso in waddankan doorasho qof iyo cod ah ay gaarsiiso afarta sano gudahood iyadoon maalinta ku darsan in maaragtay afarta sano ay mandate haystaan ay shaqada ku qabtaan oo ii badi iyo iigu dar iyo waxaas meesha ay ka baxdo. Anigu saasaa ku talinaya. garta markeen ka soo gudubno xukuumadda magacaabisteeda dhanka kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya warar qaar la helay waxay sheegayna maanta uu ku sugan yahay magaalada Qaahira uu ku markaas ku wajahan yahay bal ka waran safarka madaxweynaha uu ku bixinayo dalalkan dhaca geeska Afrika muxuu soo kordhin karaa isleeda xaqiiqatan markii la rabo haddii run la rabo ummadda Soomaaliyeed inay run ku noolaato safarka madaxweynaha uu sameynayo inuu Soomaaliya dhibaato u geysta ma ogiye wax Ilaahay abuurtay oo faa'iidaha oo uu soo kordhinayo haba yaraatee ma jirto. Maxaa yeelay Soomaaliya gudaheeda burbursan waxaana la rabaa shaqada ugu badan in gudaheeda laga qabto. Dowladihii hadda ka horreeyeena intooda badan dhibaatada Soomaaliya gudaha ka jirto inay wax ka qabtaan way ku guuldareysteen. Marka annaga safar lagu tagay maxaan ku raahdaa imaaraad iyo safar lagu tagay maaragtay Jibuuti iyo safar dibadda lagu tagay safar basar lagu tagay haddee Soomaaliya wuxuu ka khafiifinayaa lama arko mana jirto markii laga reebo ma garanayo wadanka la yiraahdo imaaraadka booyo miyaa keenay caawimo keenay anu ma garanayo imaaraadka inuu caawimad keenay dacaawimada hadduu keenay imaaraadka safarkiisa markaa faa'iidaha laga helay wey laakiin safarada safarka maxay dowladdu ka helaysaa ummadda ka helaysaa waxaad soomaalidu inay ku baraarugto u baahan safarkan lacag fara badan buu kharash garaynaya lacag fara badan ayuu baabi'inaya oo ummadda u baahnayd wax ka soo xaroonahayaa laba arko masar wax Ilaahay abuurtay oo ka imaanaya laba arko markii laga reebo laga yaabo inay yiraahdaan scholarship ardaan in siinayna laakiin ardadaas ayna siinahayaan hadday xataa 100 noqdaan safarka madaxweynaha inta ku baxaysaa ka badan xaqiiq markii la rabo marka waxaan qabaa safarkan aniga oo aanan ku xadgudbaynin madaxda qaranka aan ku xadgudbaynin safarkan degdeg ah oo farada badan marka safarka la aaday waxa la yiraahdo pocket money baa la qaataa madaxweynaha ay inta raacayso qof walba wuxuu qaataa lacag buu qaataa marka hadday joogi lahaayeen lacagtaas ma ayna heleen kharash ku soo baxana ma jiro oo soo dhaweyn waxay ka kala kulmaan wadamada ay maaragtay tagayaan baa hoteeladooda iyo waxooda bixiyo marka dee kolley umbusaaradii iyo wixii baa rabaa in xoogaa laga baxo safarkaas ay iska galaan mushkilad male laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed in loo shaqeeyo safarka lacagaha lagu qaato mushkilad male waaba dhacday in safaro badan oo degdeg ah la galo oo lacag badan lagu qaato oo pocket money la yiraahdo oo qofku maaragtay qof kastoo madaxweynaha raacaya lacag ku leeyahay waana wax caalami oo adduunka dhan ka jira waa lacagtuu qaadanayaana dee marka hore waa la sheegi jiray ama waa la ogaan karaa laakiin hadda kuwan lama ogaan karo war qof walba meeqaad qaadatay wax dhihi kara male wax ogna male qoladii siisay oo bangiyada ka siisay iyo qoladii qaadatay ubaa ka warhayso marka arintaasna in laga xisaabtano mustaqbalka lala xisaabtamo la yira war safarkii wasaaradda maaliyadda way ogtahay lacagta ay bixiyeen bangiga dhexe wuu ogyahay lacagta uu bixiyey ee pocket money-ga la yiraahdo oo maaragtay tigidhada lagu jaray oo pocket money-ga la qaatay qof walbaba intuu qaatay waa la ogyahay in maaragtay mustaqbalka la sheego la yiraahdo qof walba intaasuu qaatay intaasoo qof baa raacday inta qof oo raacday loo baahan yahay inay raacaan madaxweynaha ma in lix qof ay raacaan baa fiican midda kale madaxweyneyaashu markay baxayaan inta badan ama 900 waxa raaco shirkadaha madaxdooda iyo maxaan ku raahdaa ganacsiyada waaweyn madaxdooda raacdo oo intay meesha joogaan waxay heshiisyo la galaan ama wada hadal la galaan ganacsiyada wadamadaas kale wasaaradaha raaco waxay heshiisyo la galaan wasaaradahaas kale ayagoo u fududeynayo shirkadaha raacay la socdo madaxweynaha la socdo ama wasiirka la socdo marka safar kasta oo baxo la baxo waxaa lagu iibshaa ganacsiga wadanka iyo shirkadaha wadanka ayaa lagu iibgeeyaa la iskama aada meesha waxba lagama soo qabto kale marka mid aan hawsha safarkan haddayna jirin ganacsato la socoto oo maxaan ku idhaahdaa
maartay heshiisiya la galaya dhigooda kale ganacsatada kale haddii safar faa'iido la maan haddii xasuustaan dib ina xasuustaan fiican ninkii la dhihi jiray maxaa ku raadaa ilaahay maartay khayr ha siiye madaxweynihi carto maxaa ku raadaa marka uu baxayo intaan xasuusto wuxuu waxaa raaci jiray maxaa ku raadaa cabdiqaasim salaad xasan waxa raaci jiray ganacsado ganacsataa raaci jirtay waan xasuustaa kulli inay wada raaceen warkamaa laakiin markuu aadayo safaro muhiima ganacsataa raaci jirtay marka hadda male madaxweyneyaashii wuxuu ogaada nin qabiir u ahaa oo maaragtay dowladnimada yaqaanay laakiin kuwa kan nin walba boorsadiisuu qaadanayaa wuxuu la kulmahaya ma yaqaanin inuu wadankii iibsho garaacsigiisi iibsho ma yaqaano hawl u taala ma ahan marka waa ayaa daro waaye wallaahi waa ayaa daro aad u weyn waaye oo ummadda soomaaliyeed haysata waa waa garta marka dad dheeman ayaa waxay qabaan ama aaminsan in safarka madaxweynuhu uu soo kordhinayo in xiriirada soomaaliya iyo dalalka kale ay leeyihiin soo wanaagsanaanaya taasi adiga ku muuqataa soomaaliya xiriiro dibadda ay leedahay oo ay soo wanaagsanaanahayo haba yaraatee ma jiro soomaaliya dibadda wax dibadda soomaaliya ka tago oo dibadda aado waxaa ka jiro arday waxbarasho iyo ciidan soomaaliya warshado male maxaan ku idhaahdaa shirkado waaweyn male xiriirka dibadda wax uu u tarahayo haba yaraatee sababto xiriirka dibadda macnihiisa wuxuu sameeya wuxuu sameeyaa ganacsiga waddanka ka jiro ayuu dibadda geeyaa wax kale uu tara ma jiraan iyo dee in caawimo aad hesho gobolka waddamadaas aad ka hesho caawin aad ka hesho ama waxbarasho ha ahaato ama maalgelin ha ahaato sideedana marka dibad la tegahayo laba si baa loo taga labada sidoo loo taga waxaa weeye oo laleeyahay xiriir baa soo wanaagsananay ama in la leeyahay warkaale ee waddanka naga imaada oo ku samaysta maalgashi ku samaysta in la leeyahay ama in la leeyahay waddanka nagii wax soo saar buu leeyahay kaalaya wax soo saarkan aan ka wada faa'iidaysano oo aan wax kala bedelano in la leeyahay wax kale oo haba yaraatee shacabka soomaaliyeed anfici karo ama shacab shucuubta caalamka anfici kara ma jiraan sababta waxani maxay tahay waxani waxaa la rabaa in faa'iido laga helo madaxweynuhu wuxuu tegay wadan shirkii afrikaanku yuu ka qayb galay qofka soomaaliga ah waxaa la rabaa inuu faa'iido dareemo inuu ka helay ama ummad badan oo soomaaliyeed ay faa'iido ka heshay ama ganacsi shirkad ay faa'iido ka heshay ama dad ganacsataa intay yimaadaan oo laga dhaadhiciyo maaragtay loo sheego in fursad ka furan tahay waddanka ay yimaadaan oo maalgelin ku sameeyaan maxaa faa'iidada ku jirta maxay tahay oo kale oo la imaanay war dadka in la wareeriya ma aha ummadda soomaaliyeed in la wareeriya ma aha war ummadda soomaaliyeed dowladnimada dadka aan aqoon inay hor boodaan ma aha xaqiiqatan war dowladnimadu wax la yaqaan waaye ma aha wax maa taqaanaa meel inta la tago igu sawir la yiraahda laga soo tago la yiraahda faa'iidaa soo kordhiya ma aha dowladnimadu waxaa weeye dadka shucuubta caalamka waxba isdhaafsadaan adduunkana waxaa weeye waxa ugu muhiimsan oo loo tartamaya waxaa weeye waa ganacsi iyo dhaqaale waaye wax kale ma jiraan waa ganacsi iyo dhaqaale ama technology ha ahaato ama maxaan ku idhaahdaa farsamo kale ha ahaato ama beera ha ahaato ama kalluun ha ahaato ama warshado ha ahaato ama maxaan ku idhaahdaa wixii warshadahaas ka shaqayn lahaa oo dad ahaa in la maalgeliyo ha ahaato laakiin igu sawir waa faa'iido maxay tahay war dadkan yaan la dhumin dowladnimada dadka aan aqoonna ummadda inay horboodaan xaq uma leh waxaa loo baahan yahay dadka dowladnimada yaqaana inay ummadda tan u soo kacaan waay igu sawir macno ma samaynayso marka waxaan qabaa dadka soomaaliyeed lugooyada in laga daayaan qabaa lugooyo intaanka waxaana mas-uul ka ah dhallinyarada soomaaliyeed oo iska fiirsanaysa waxa kan iyo mashiibada tan iyo qaataya qaada iyo ku qabsa ku qadimaysidi iyo ma garanaysa anaa taabsaday oo ama siyaasad ha ahaato ama maxaan ku idhaahdaa wax kale ha ahaato anaa taabsaday un weeye marka waxani waxaa weeye dowladnimo ma aha waxa weeye waa anaa taabsaday waay xaqiiquna waa taas waay marka waa ayaan daraan leh runtii marka maxaad soo jeedin lahayd inagoo qaybihii dambe barnaamijkan isla soo marayno
waxaan soo jeedin lahaa ummada Soomaaliyeed dadka waxa la yiraahda xumaanta shaytaanku wuxuu guuleystaa ama guusha ugu weyn oo uu shaydaan guuleysta waxa weeye marka uu qofka wanaagsan ka aamuso xumaanta waa guusha ugu weyn ee shaydaan u gaaro waay marka waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed dad badan oo siyaasiin ah ayaa waxay isku qaseen xaqi iyo baadilki runtii iyo beenti marka waxa la gala garan waayay sababtooda waxa weeye in la kala garan waayo wariyaha run sheegahayo yaa been sheegahayo yaa ummadan u gargaarahayo yaa ummadan baabiinahayo waa la isku qasa marka in la kala garan waayo la rabo waana waxa kaliya ee maaragtay dadka maaragtay sharka ka shaqeeyo ay ku shaqeeystaan waayo ayaga iyo shaydaan marka waxa weeye waxa loo baahan yahay dadka kan dhalinyarada Soomaaliyeed in ay in la kala saaro horta runta iyo beenta in la kala saaro waxa sidoo kale kala saari kara waa ituso itabsi beentina waa la dul istaagaya runtina waa la dul istaagaya oo sidoo loo dul istaagaya waxa loo dul istaagaya war midalan madaxweynu safar buu baxay war safarkii uu baxay marka laga reebo propaganda iyo been iyo wax markii laga reebo waxa ka yimid maxaa ka soo baxay maxsuulkii ka soo baxay muxuu ahaa 1, 2, 3, 4 okay intaana ka soo baxday waxba kama soo bixin maxsuulkii wuxuu noqday ama natiijadii waxay noqotay waxba inaanay ka soo bixin ayse itu soo itabsi inaanay waxba ka soo bixin okay 1, 2, 3, 4 intaas oo marqaati ahraya saasa loo baahan yahay in dadkii marka loo fashiliyo kadibna waxa imaanayso inaana igu sawir iyo maxaan ku raadaa been dadka aan laga dhaadhicin sabto hal raa beenti in laga daba tagaal raa ninka ka daba tagaya waa nin sidaa ma nin khaayina oo beenlow ah oo shalay been sheegay oo khayr beelaha ayaa wuxuu leeyahay beenti baan ka daba tagaya warse oo ka daba tagaysa adaa been ah adaa loo baahan in laga daba tago maxaa marka la helaa dad nadiif ah oo aan marna nadiifnimadooda la xaqiijiyo nadiif ah ayaa la rabaa inay ka daba tagaan beenta iyo istaba marinta laakiin adoo tuuga haddaad tiraahdo waxaan ka daba tagayaa waxbaan saxayaa yaa kaa dhageysanaya yaa ku aqbalay marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay iska dhaafaan horta dacaayaddu waxba ma tarto dacaayaddu waa akhasu khaasu waxa waaye waa waxa ugu xun ee qof binaadan uu sameeyo dacaayadda marka laakiin runtii haddii loo arko inay dacaayad tahayna waa dhibaato waay runtu waa inayna noqon dacaayad waa inay noqotaa maxaan ku raahdaa runtu inay noqotaa wax lagama maarmaan marka sidaa darteed waxa loo baahan yahay inay soo baxaan dad wanaagsan oo xumaanta ka soo horjeeda matalan hadda culimada Soomaaliyeed maxay la aaminsan yihiin 22 sano ay dowlad dhisanta xamar anigu waxaan ka imid bishii hore aan ka imid gobollaan tagay waxa ka jiro dowlad laguma tilmaami karo dowlad horaan jirin mid kasii horeysaan jirin haddana ma jirto waxa meesha Soomaaliya ka jirta dowlad ma ahan waxaa la rabaa in dowladnimo la raadiyaa la rabaa yaa raadinaya ma kii duminahaya raadinaya maxaabaa ku raadinaya waxa ku raadinaya kuwii musuqmaasuq ahaa iyo dagaal ogeyaashii baa ku raadinaya dowladnimo ku raadinaya in dowladnimo yaa raadinaya marka waa in la isla waafaqaa horta dowladnimada naga magawaate taan haysana maxay tahay aan haysana waa magax waad iyo maaragtay niman waxaa tagay wasaaradda arrimaha gudaha waan tagay wallahi inaanan been sheegin dhaara la yiri qof ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaan oo dhaaro wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda maaragtay amniga waxay ku yaalaan laan kamid ahayd booliski Soomaaliya oo la dhihi jiray laanta oto baa la dhihi jiray gurigii oto ayay laba wasaaradood degan yihiin albaabka markaan ka tagay oo aan meeshii laysku qorahayay aan tagay ninkiina qorahayay oo na siinahayay kaarkii meesha lagu tagahayay wuxuu nagu yiri walaalayaal saaka ma quracan buu yiri wallaahi saaka ma quracan buu igu yiri ma garanaysa saaka ma quracan buu igu yiri gudaha markaan galayna waxa weeye dadka meesha jooga ka shaqeynaya wasaaradda ka shaqeynaya dad ka shaqeynaya ma jirin dad baa iska fafadhiyay ma garanaysa mid laba sheekaysanayso
لبا محان كورا هذا محان كورا هذا إسلتاك تاغن لبا محان كورا هذا ميت فيسبوك كجيرو لبا محان كورا هذا ميل صدح إسلاف فرد كوا إسكا سوصعودا ميلها إسكا مرمرا هايو واسي داواي دولة دا حفيسية دا شقاء كما سعطا وحلو شقيانا مالي ورشادا مالي قناعسي مالي محان كورا هذا قبلا إيكا شقيان مالي shaqaalo maarta gobol jira male wadooyi wad male waxba laga shaqeeyo male awo dawladda jirta marka waxaan la leeyahay kala dawladdu way waxa ka sii daran lacagta ku baxayso mushaaraadka dadba aan waxba qaban oo filan ila joogo ayaa waxay qaataa 10,000 15,000 bishii qaato kuwa mareekan jooga 15,000 ku qaato oo leeyahay waxa way waa waxaan ku raadaa waa la talayaal waxay dhisayaan waxa la yiraahdo capacity building aya ka shaqeeyo waa diaspora way waxa bixinaya lacagta IMF ta waxa bixinaya World Bank ga ma garanaysan marka World Bank iyo IMF qofka inuu inta guri soo kireysto Soomaaliya guri ka kireysto mushaar loo qoro guri kireysto u keyo uu Mareykan iska tago Europe iska tago 15,000 ku qaato 6,000 ku qaato 7,000 ku qaato oo ay yihiin 10,000 ay yihiin ma garanaysan 10,000 ay yihiin waxa ma noolal ba marka corruption ka ugu badan wadanka waxa ka shaqeynaya waxa way waa fiiri lacag baa la soo qaadaya Soomaaliya lagu soo qaadaya waa la cunaya waa la half baa la cunaya halfki kalena tuuga la siinaya wadanki ma galeyso ya sixir barar bay ku ridaya wadanki oo wax walba ay ku ridayaan hoteela iska jira ciidda la ka badiyo la iska dagan yahay oo duucidaas dabcan maalin kala gooni ayaan faaqidi doonaa aan ka hadli doonaa sidoo kale wareysiga xiga waxaan ku soo qaadan doonaa safarada gobolada qaar dalka aad ku tagtay markii aad Soomaaliya soo gaartay gobolka Gado sida looga nool yahay xaaladeedaba wareysiga xiga ayaan ku faaqidi doonaa nagala qayb qaadan doonta dabcan adba uma santa adiga mudan adba ma sayay siyaasi Idris Xasan Faarax ayuu ka sii asna markaan la faaqiday wararkii ugu dambeeyay safarkan madaxweynaha uu ku tagay dalalkani geeska Afrika dhacay sidoo kale xukuumadda waa dib u dhac ku yimid magacaabista wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo dad badan ay dhowrayaan qaybii ugu dambeeyay barnaamijka Soomaaliya isla soo gaarnay markan waxaan soo qabanaynaa Cabdi Cali Siyaad oo ah taliyaha guutada labaad ee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo warbaahinta kula hadlay halkaasii waxa uu sheegay in Al-Shabaab loo fududeeyay in hub iyo sidoo kale dhalinyaro dagaal yahana ah ay gudaha u galaan dowlad deegaanka Soomaalida sidoo kale odayaal dhaqameed ayaa ka mid ah ayuu sheegay gaashaan la sare Cabdi Cali Siyaad taliyaha guutada labaad ee ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxay tirtay in ururka argagixisada ay shabakad ay ka sameeyeen shabakad ay kulkii ugu horeysay yani waxay ku bilaabatay in odayaal dhaqameed gobolka Afdheer iyo gobolka Liiban iyo qaybo gobolka Shabeelle ka mid ah in odayaal dhaqameed looga yeeray Soomaaliya oo uga yeedheen garanaysa ururka argagixisada odayaal dhaqameedkaas oo kulka horaba iyaga xidhiidh la sii lahaa ayaa looga yeeray odayaashaas waxaa lala qabatiyey in ma garanaysay gudaha waddanka Itoobiya sidii ma garanaysay urur Al-Shabaab ah loogu beeri lahaa inay ka shaqeeyaan iyagoo ma garanaysay adeegsanaya odayaalnimadooda iyo aaminaadda yacni dadka shacabka gudihiisa ay ku leeyihiin qorshahaas ay Al-Shabaab ay ka soo qaateen qorshihii ay Al-Shabaab ka soo qaateen wuu u fulay oo ma garanaysay waxay bilaabeen markii ugu horreysay inay dhalinyaro ma garanaysay ay leeyihiin waxbay Soomaaliya ka soo baranayaan in yacni laga qaado degmooyinka sida degmada Ceelkare oo kale sida degmada Sharati oo kale ee degmooyin kale oo labada gobol ee carabka ku soo dhufanay hoos yimaad ayaa laga qaaday dhalinyaro waxa la geeyay jirib iyo saako meel la yiraahdo iyo degmo jirib la yiraahdo koonfurta Soomaaliya tababar iyo ururka argagixisada halkaa ku soo siinay tababarka la soo siinay dhowr nooc uu kala aha qaar ma garanaysay waxay soo qaadanayeen qarax ama qaraxyadan ma garanaysay imika Soomaaliya aan ka aragno oo kale waxa noqdaan ama miilooyinka wadada la geliyaa waxa noqdaan qaar qarax bay ma garanaysaa ay soo qaadanayeen qaar tababarka caadiga ah ee ciidanimo ay soo qaadanayeen marka dhalinyarada kulkii ay soo tababartay ee tababarkooda ay soo dhameystaan gawaarida ma garanaysaa ay caadiga ah shacabka ay iska soo raaciyeen
iskiso raaciye ee hoggaamin yani gudaha si joogtay oo ma garanaysay gudaha si joogtay bay u jireen ee hoggaamintaasina waxay u sii kala diri jirtay reerahoodi inay ma garanaysay inta looga yeeray ay si joogan ee tababarkii wuxuu halka ku socday kadib waxa iyadana ma garanaysay ay suurta galiyeen in hub la soo raro hubka halka ugu horeeyay waxa la bilaabay in hub trailer gawaarida xamuulka ah ee rarka wada sagxadda in hub trailer loo soo dhigo ee mararkii ugu horeeyay 18 qori baa lagu tijaabiyay ee 18 qori halka ay soo xaroodan ee kadib 20 baa lagu tijaabiyay way soo xaroodeen ee markii ugu dambeysay 100 qori oo sagxadda magaranaysay waa dareemaysaa qoryo magaranaysay aan la isticmaalin oo bacdood iyo wuxuudi ku jira kolka saxada la soo dhigay wax yar bay qaadanayaan inta kale run baa loo korisini qalabkii magaranaysay wax lagu baadhayna dhaxadka inta badan yani ma yaalo rarkana yani inta badan lama wada jirtay marka hubkuna qaab noocaas uu ku soo galay kolku soo galay ee uu soo galay hubku intiisa badan degmada Alkariba la keenay waxa loo dhiibay niman wakiil ah oo magaranaysay Al-Shabaabta wakiilka ah yaa loo dhiibay nimankaasina dad tirayar oo magaranaysay aad u kooban iyo ku magaranaysay intay soo kaxeeyeen iyo aasan dadka hubka la aasaya ugu badnaan 4 ruux iyo hubka aasis hubka ugu badnaa yani aan hal goob ka soo saaro 6 qoribo ah konton akay iyo 10 baasuuke iyo ahaayeen hubka uu ahaa hubka ugu badnaa yani aan hal goob aan ka soo saaro hubka idil waxa aastay 4 nin baastay 4 nin oo weliba qaraabo isu dhaw ah 4 nin oo seminar adag yani Soomaaliya ka soo qaatay oo dhaarsanayaal ah wakiilada yani meesha fadhiya ayaa aasay marka hubkuna ma garanaysay qaab noocaas iyo ku soo galay qorshaha marka Al-Shabaab ay dabacsanayd wuxuu ahaa hubka 4 gobol yani kolki lagu dhameystiro hubka ma garanaysay tirada la isla qaatay lagu soo dhameystiro in marka ugu dambeysay ciidankii isaguna la dhameystiray hubka lagu taago isagoo ma garanaysay adrajajadkiisi ama dhismihiisi uu dhameystiray in ma garanaysay hubka loo kala dhidhiibay baa oo ciidankii oo ma garanaysay unugtii iyo kooxdii iyo horintii iyo ururkii iyo guutadii u kala dhisan hubka in lagu taago in ma garanaysay dagaalku uu sida uu ku bilowdo iyo qorshahooda qorshaha labaad ee kale ay lahaayeen dagaalku inuu degmooyinka kaliya ka bilowdo ma una ahayn waxa jiray niman Soomaali ah oo u dhashay degmada Ceelkari waxa jiray niman Soomaali ah oo u dhashay degmada magaranaysay Jirati oo iyaguna qaybta Oromiya ee Al-Shabaab shabakad Al-Shabaab ayadana waxa laga sameeyay qaybta Oromiya marka qaybta Oromiya bay hubka u gudbin jireen iyo hubka u gudbin jireen marka dagaalku inuu deegaankeena kaliya ka bilowdo ma una ahayn buurleyda Bali iyo buurleyda magaranaysay Miraab Harargey inuu magaranaysay uu ka bilowdo ama galbeedka Harargey inuu ka bilowdo iyo qosho iyo aha waa xagaag daawadayaal gudahan intaasi ayaanu kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Soomaaliyad ka daawanayseen telefishanka Shabeelle tan iyo barnaamijkeena xiga intaan ku kulmi doono sida ay nabadgelyo